garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabada stadium ee ku yaalla magaalada Buhole waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan kubadda cagta oo u socday naadiyada kubadda cagta ee Buhole ka howlgala waxaana tartankan u qabtay musharax Cabdiraxmaan Cabdirashiid Salaban Xaasdiib oo isaga u tartamaya xildhibaanada jagada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana waraalka ka hadlay Maxamed Sameen oo ka mid ah baaxadda isboortiga gobolka Cayn dhinaca kale waxaa halka ka hadlay musharax Dr. Cabdiraxmaan Cabdirashiid Salaban Xaasdiib oo isagu doonsiiyay naadiga ugu weysay tartanka kubadda cagta ee ka socda garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabada stadium football club loogu talagalay sidoo kale musharax waxa uu tacsi u diray eheladii qaraabada gudaha shacabka soo rasna gacayn oo ka gooriday Allah oo naxariistay garad Abdul Saalax oo gooriday waddanka dibadiisa oo kala oo shaqadiyo iyo hilaal marka waxaan ku guuleystay koobka ee hilaal marka hore waxaan taasi dhigayaa garaadkii garaad afshan ee saarax maxamed guuriyay gobolka suudan gaar ahaan caasimadda suudan ee stockholm ilaahay waxaan u mudan baryana garaadka inuu jannada firdowsa ka waraabiyo naxariistiisana siiyo milkiisa u dhiibo إن شاء الله تعالى يعني البنات في هذا البرد لنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هل كان عاو حكا عاوي قربت روك حفظه عيار هذه هذا القيام بلي حاسم سوكي عيارت أسوا إلا بكو حوض ورنتي عيار أي صوبان لقيم عيار هذه هذا القرحة أيو كتر سن وحاها هو هل هذه هذا برنتي بحوها يعني فرح سن هيا نحوها يعني عيارت أسان باونا نسيق قيمة لنا أيو نوع عيارتو يقاسوسو عيارين kicha badan ay muujiyeen ay inay soo bixi karaan ma ciyaartay farabadan ay soo bixi karaan midana ay u baahayeen facility farabadan oo ay roob u baahan yahay iyo marka ciyaartaasna waxaan ku soo jeclahay waxa hilaal hadda waxaan gudoonsiinaa maxaa ka hadlay koobkii kartoon kooda shaatar dhalinyarada in ay sportsku uu ka qayb bulshada ku leeyahay in ciyaaraha isdhexgalka bulshadu ay qiimo weyn ay ka leedahay xagga sportsku dhalinyarada muxuu ahaayeen waxaan ugu baaqayaa inay ciyaaraha ay kusoo jeestaan welibana meelaha walaalaha hadda muxuu ahaayeen dhalinyarada hadda qoriga loo dhiibay inay qoriga dhigaan oo ay ciyaaraha ay usoo jeestaan oo ay halkan ay nala soo qayb galaan sida in faa dhalinyarada halka u joogtaa ba ciyaaraha ay usoo qayb galayso oo halkan ay u muujinayaan inay ciyaaraha iyo sportska ay tixgeliyaan maayo muxuu ahaayaa intaa lasay hiba aad iyo aad baan faa dhalinyarada muxuu ahaayaa nagu abaalinayaa sida ciyaaraha usoo qayb galaan ciyaaraha waxaa la isla soo saaray dhaktar wararka telefishka caalamiga ismaaciil news buu hoole